السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنه ونكسن داودياشا قيمها قدرين تيقايها نقامدان داوديا الملكة ودافها الدنيا دي يدلك قدي سباد نقالة شان قادسان هالكاني وحرمت تلفيشن كيستا إمي قالة دبرو داوديا الوحل السوق عليها منتان هو دي دين سومرين شرني وراركة تلفيشن كعالمي قاي ستار تيفي وحاني دين ورمي دونها دي ربي دمانيقا وخالد أحمد محمد خالد بكيلي qodobada dadka wadiyaal ugu door karoon la wararka telefishanka Star ee daawad doontaan waxa kamida Wasiirka Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu toobar u soo xiray isuduwayaasha wasaaradaas ee gobolada kala duwan ee Soomaaliland toobarkaas uu socday muddo 10 maalmood ah shirkadda laamin oo kamid ah shirkadaha kala duwan ee dalka Soomaaliland isla markaasina soo dejisay daawooyinka ayaa waxay carwo ganacsiyeedka Soomaaliland oo ka furan magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub. Hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa waxay ka hadashay 10 arday oo hay'addaasi ay imtixaanada ku qaaday gobolka Awdal ku soo baxay imtixaanadkaasi. xisbiga mucaaradka ay wadanina waxa uu ka soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayo dib u dhac doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee dalka Soomaaliland